geleni bırak. Ben işte kalıbıdan akıttı da turun geyip sen ki deyip dönsen mi bağı kumi daha. Ula hayi kufakin ki cübülen Omer kaysayı kadaba gani ilaha abjari ola di kutiyegi naiti di mudur luka gıba kekede. Ben işte sen kaynı işte hafti magalda bedo Omer kaysayı siviyin kufalmagi halatçı hakuveri hildiban dahir amin diso. Ben işte ki deyip dönden sudo kele sıra kiyle dravistu kumpurka bedeye buruh kavo Omer kaysayı dolatus ödeyden samayi. Kalıbıda ağzı iyi kalıbı kele ben işte ki deyip dönden ana askeri sinidir. Burutuna şartla ve manama hadde tarqiniye ki inta afarta bilisi ilaa agosto lamadu kun labaatay afarta qodobdu baraam mishkalan ka door korona haa hada hanasi hadana ka labaadiyo iyo xigtan google nabadeen oo la ka dhaxda hadii lamadu beere walaalay ka dagaalamay gobolka galee degmada loo yawi bala ku saaray go'aan rasmi ah madaxweynaha ku xigeenka jublan mudane maxamed saciid aadan yana war saxafadeed ku baahin wadaagi warbaahinta jublan state of somalia hordha ujeeddo ganka gaaris digaaladii dhaxmaray beelaha walaalaha ah ee ku digaalamay digmada luuq ganka gaaris digaaladii dhaxmaray beelaha walaalaha ah ee digmada luuq wada noola guddiga nabadeynta u joogay digmada luuq kadib marka ay muddo أفر أسبوع دحدحادين إيان دحدحادين إيو ذا حاجوت كو ذين دقم هذا اللوق كدي مركي أي دقيستين دوضها إيو وحكلا شيغا شادا بيلاها إي دباتادو دحمرتي أو كلا باش معلم وين قباوين إيو بيلاها راحسن كدي مركي أي دقيستين سلادين تا علماء الدين كا يو وحقرت كالي يكون نول دقمدا لوق سيدو كالي مركي اي دقستين واربحنتا مامولكا يو هي اذاها امنيغا يو صاحبادا كالي امنيغا قيبتا كا كدب مركي اي ميل مرتي ويشيكي كوباد اي حبتوشنتا كالقاضيستا عيدا مدا iyo isla qaadashada nabad ku wada noolaashaha guud dood dheer iyo falanqeyn kadib guddiga nabadaynta waxa ay soo saareen qodobada soo socda oo ay u arkeen inay xal u tahay dhibaatadii dhacday 5-7-6-7 qodobka koowaad dhacdooyinkii isdaba joog ahaa ee dhacay 5-ta bisha waxay gardarrada saareen beesha macalin weyne waxaana lagu maraadiyey maraado haruub xoor ah gel qodobka labaad dhacdooyinkii labaad ee 6-da bisha iyo 7-dii waxay gardarrada saareen beelaha reer xasan waxaana lagu maraadiyey maraado hoggaan xor gel qodobka labaad dadkii ku dhintay sida dadban oo aan ahayn dagaaladii iska horimaadka ahaa oo tiradoodu ahayd 4 dhimashaah iyo 1 qof oo dhaawac ah waxay yeelanayaan xaquuq qodobka saddexaad waxaa eedeysanayaal ah oo cadaaladda la hor keenaya 8 xubnood oo guddiga nabadaynta u gudbin doonaan hay-adaha cadaaladda iyada oo la raacinayo qof kasta wixii lagu eedeeyey qodobka afaraad gubashadii hantida kala duwaneed ee degmada luuq ee gubashada suuqa weyn ee waratada waxay guddiga nabadaynta isku raaceen in loo aqoonsado masiibo qaran waxaana loo saarayaa guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha soo socda
qiimeynta hantidii burburtay, diiwaangelinta dadka iska lahaa hantida, xaqiijinta dib ugu celinta boosaska dadkii ku ganacsanayay. Waa qodobka A weeye. B, sida ku cad heshiiska nabadaynta wejigiisa koowaad, qodobkiisa saddexaad, guryihii la gubay sida Banmudulle, Abaqbuul, Iidaale, waxaa magdhow magdhowgooda la saaray dadkii gubay oo magacyadooda la soo saari doona kadib markii la xaqiijiyo. Qodobkaas marka intaan heshiiska qaadanay, wejiga koowaad qodobkii saddexaad siduu qorayay, Abaqbuul iyo halkan wixii laga gubay Banmudulle, dadkii gubay baa magdhowgooda la saaray, magacyadoodana waa la soo saarayaa kadib marka la xaqiijiyo dadkay ahaayeen, waxnaba noo xaqiiqsan yihiin, waxna noo dhimin yihiin. Qodobka shanaad, xalka gaarista ciidamada ku lug lahaa dagaalada beelaha dhexdooda ah. A, ciidamada ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda waxaa la wareegayo taliyaasha ciidamada kala gedisan ayagoo ka gudanayo waajibaadkooda ciidannimo. B, ciidamo beeleedka waa la kala dirayaa, lamana ogolo in qof shacab ah, qori iyo deriis ciidan ku wato deegaanka. Amnigana waxaa ka mas-uul ah dowladda. C, waxaa la farayaa maamulada heerarkooda kala duwan in aanay staff ka dhigan karin askari aan ka mid ahayn ciidamada dowladda oo sharciga. Dowladda hadda imika leeyahay labadee heerba waa dowladda weeye, heer state iyo heer federaalba. Waa ciidamada sharciga ah oo dowladda cid aan ahayn inay maamulada ka dhigan karin staff. Qodobka lixaad, dhulkii la isku haystay naf iyo maal, qaybna ka ahaa colaadda deegaanka, waxaa go'aan ka gaari doona guddiga nabadaynta. Khasaarihii ka dhashay oo gubashada ahaa waxaa la saaray reer Macalinweyne. Inta go'aan rasmi ah ka soo baxayo labadii beelood, cidna ma degi karto deegaankaas. Gunaanad, guddigu waxay u mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysatay nabadaynta deegaanka. Waxaanu ku baaqaynaa in la ilaaliyo islaamnimada, walaaltinimada iyo wada noolaanshaha, taas oo ay ku jirto danta deegaanka iyo dadka Ilaahay wada makaniyey. Waa billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inay kale xildhiba Ismaaciil Siido oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isuna shantimaar moodanka dambeynta ka suganaya degmada Loob, isagoona markaasay kuma tahay dadka markaasay ka shaqeeyey dhexdhexaadiyo kuliba gogolun nabadda ee markaasay labada beelood ee walaalo isdagaalsanayay. Xildhiba Ismaaciil Siido ayaa madaluun ku hadalay, isagoona sheegay in markaasay nabadiyata walbulsho kasta ay baahanta. Reer Gabaweyn iyo beelihii walaalaha reer Xasan, waxaad joogtaan sahodintii gaali muslimna maanta joogtaan. Mar haddii Ismaaciil Libaax uu joogo, anigana aan joogo, madaxweynihii deegaankana uu joogo, oo weliba Beeshar walaalaha anahay reer Xasan uu ka soo jeedo, waxaan u maleynayaa in kala shacabka magaalada Baydhabo iyo weliba iyo kufal nageene hadalkii xildhibaan Daahir Aamin Jeeso arladii meediya mikrofoonka dhex martay shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoona weydiin dareen iyo keedin hadalka ku weyn xildhibaan Daahir Aamin Jeeso, iyadoona markaasi shacabka magaalada Baydhabo iyo ka tilmaameen arrintu intii ata toolin qaad la koro yaag beri weyna langalanka teega uma ihiidi reed walaa eedkiinka sheegay dhugun soo sagaalun i koobti i sagaalun i lamadi i sagaalun i sadiidi walii gaarjal iyoonay una isla marni eedan ogta taawiyaan buuro kabiya ka jeeda dad oo walaala islan kahan jawaabna ma ihiini dhuul digiri marafle leena malka halaw boob iyoonay qardajah iyoonay walaalasayto reed una wala dhataana ka dadbin wala dhaxdaana ka jira shabaabu walkaana dhataana ma ka jira walaa shabaabka ee oo digiri marafleeda sheegadaayan aqsunaas waay waddanka kiijo ma ka nahaayan dadnimadii oo ma aradaayan eerjo ma aradaayan ashiiradii oo ma aradaayan daabjo horta saase xudurgooda oo sunta
ويجد قواصنت وي قواصنت يقول قواصنت دين صور قواصنت قصدير قواصنت عادين يأوكين لونتو قبض على سينغاري هان شبابك كجرو دقيلي مرفلي بأي وارد عشروغان فرينتون يوان دراي داير أمين جيسو ميلي أبو خويتو كقردان دان نمضا وكسان ولي أباتاك كسان لان لوكا سيتو وربر شو عوكا لكو دو لايم إيدي لكن داتاني ميك جري سيبابا كجري سيباب كان شبابو سو هل دبان قران اه انتاس امودن متلاو هل دبان قران اه اني اسبار اسو دكدو او جد گوي سوبيو قادو دريق اسو نگدو هرتب والليغ ملاي لأي حقو بحي بي والي ادس قطع ده کسان هو جد دي فرو جرتي هو جد دي گوي جرتي گردان اونو ادس قطع ده جد گوي هرتب جد گوي جرتي اسو ني جد کی جد گوي دي یا کرلا دي دولت فدرال کمان شاگن اه جيسو داهر امين جيسو اسوب الشباب امير واي امير الشباب واي ساها كتنا قاعد اسوه هيران هو قطبي ميل بدن هماري يا كبر وين كورم خوي سميلي كدقي دولة الفدرال كورت والله قاعد تلان كي شباب يلان كده شلو قاعد توي داهر امين جيسو شباب ان شقه والله انا ويب واه امير واي وانت هو هيك ولا كارين ديدي ما يلنا مرك ان شاء الله اله اذن شيء haddii dalka ee dadka ay ka qabsado waayeen digilim reflika qowade jid gooyay suubade qaadu dariiga ate xasaanida la halate lan hal dhawaan dhaaray dalki ee dadkan dhaaray markaas kubaad jid gooyay suubayay baaburti rakaabka hayti ila gedi iyo koofur galbeed oo tanis bana taran siidka ay tijbo dad aan jirti oo dhabaate ad ka abuurti wali ad ka qabsado wala shaqaysatay an shalayna ku hadali dalki ee dadkan dagaal galay may dagaal galay lan gaadi ilaa kaduul ma fadhi doono وان اسدفع ما إلهي بلن شيء كقاني دقيل إبن رفلون لها قبل لها قرع جوام إله ركشة عبد الله إله كسماني جرارين لقبل لكن سيد قبل هذا شرحان كشاك يهين داد كي أمي قوان كدير انتكي لدقى لمن خير كوفر قلبي دو ديدن خرون نمعن ديدن هان والا التتمد يونايتو الحمد لله إسلام نمد كدهق وايت سي شرف در أكتو أنك بهوين جيد داهر آمن جاسي ودولة دو اسكي شاغو هشته هلوانو اغاي ليدا هسانا دا ودته ونساس اكتن الحمد لله بروين يونايتا ونلوين لما دارا و اشور تلونك سلينك روروس اسبارا قاتل دريق اكتو سلينك روروس ولا ايد ليد غوبان يونايتا دريو سوناغتا ونو انت لي غوبر او كفده ويشن ولي سد لليه نغاتا ما لي غوبر او كفده ويشن ولي قولي دير برامش نجيل كي كمفرق بديرا درتنا لنه يكال سراكيش دراوش تي كمفرق بيد سوماليا برو كو يولي بمكاسي وسمينا نورتس ويدم raakiish daraawish konfoka be Soomaaliya duro kabo iyo waliba markaasi iyo sheegan in ay ku dhufeen hadalka ku yidhi xildhibaan daahir aamin jeeso hadalkaas oo nahay xildhibaanka in soo fadaa in soo calan oo soo soo kusuro deegaanka konfoka be raakiish daraawish konfoka be Soomaaliya duro kabo iyo waliba iyo sheegan in iyo ku jawaab doonaan waan markaasi jawaabtiyo hadalka liye koobnaan doone ficil soo raacsanaad doon anta maba fariin ku faraane daahir aamin jeeso oo hamin hore ilaa ishalay media un ka aragani oo sheegada news ee alan konfur galbeed dadii alan kale isku suri doona meelad sheegahayta daahir amin jeeso buura kaba iyo walaween dadii lamadaas degma sidii buurad ishan alay mooda diriska dadii oo le kijara hoola dhagata yak ognoona dad kale un ku ogno male meel alan ku surma un ma dadkii deedaha ay xilbanaanada hay oo heer federaalnimada ilaahay hob iyo ko opsadeen ama dantii gorod waayeen ama shacabkii iyo jeedeen oo midlaayeen in hadal waayeen unikii la hadalaan waliba kaleena hawoqda konfur galbeed ad kale tamay buu reer guura wali kale lan gal jar oo guura meelun hobus hadeeg inuu sadaaga ani meelis lakinaba dili walantaasan hayne una hada kiinka ugna male lamadun degmadatiyo magaadas meel alan ku surmaw ma ee soo hormoosho iyo shalka saayan wal kala dhang malkiinka baahan urur kun shanaad oo talis ay buurha kabeey bas akii filan waliba kaleena hobad alan surudu korto suruy yak birweena iyo buurha kabadatiyo magaadas rega lahay wiliisha lahaada jiray hatana lahaada doona
الان هر بعدی ها با سر دست هدف میلیگل مرکز راب کوی اون گوره اون لگورت فداه تیری گونو، لکن دیگه با اون هتن تو کوگنا الان کشوراس، اما ملگوله داده کدساس متونی نی، ولی که لنا از گابی، ودان کم رگل ل، دولت کامفرگل بیاد کتالیاس، الان شنگهای نمر کشوراو، هویله اران معلومون رو، لمن معلومت گذاشو، جواب دک دگه. يا نهلاس هدي له يا رب إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يبان تفرين كدرنا فدانة داهر آمين يسوع يا فرين أنتن كدرنا فدانة. ما يبان لها نانكي ولا إن نانكي ولا الله هنا نانكي ولا الله هنا به نانكي ولا ما بهاو داهر آمين يسوع إذا نينك بد بدري هو الجل بلا ونفداهنا. ما يكوا هو الجل كبلا وانا إلا كرت بروين. May fadaan ay bilad dawli birweyn dhatiyo nang galjale anti usan kijarni iya balanka gaadana daahiri aamin jesu may balaha haddi hil dabaan adi ko furgal baedha ki jedeng ohun doko garsadayang chubko arayang waddan ki rigaan daladi rigyan lahayn iya hun doki inka firsadaan inshaallah degalka na da bilawdi waan balang may koka gaadana anti o legi datung isang talab nang isang ay lankarangne Gudahan may ba miris ninkya ki bramish ki gil ki konfurga baed Somalia برامشکان عسکری سیندرسیایی دنیل کامرده حمد